wararka naga soo gaaraya degmada luuq ee gobolka gada ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu mar kale kasoo cusboonaaday dagaalbeleedkaasi u dhaliyay hasaaros kugu jira dhimisho iyo dhaawac iyo mid hantideed dagaalkaani oo aa mid xoogan ayaa shalay waxa uu ka qarxay bartamaha magaaladaasi iyadoona goobihii lagu dagaalamay haatan laga dareemayay inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ugaas cabdirashiid ugaas bilow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi ay ku dhinteen shan qof ay ka mid tahay haweenay saddex kaleetana lagu dhaawacay sidoo kale ugaaska ayaa waxa uu tilmaamay in, in la gubay suuqii weegnaa ee degmada dhinaca kale waxa uu tilmaamay in dagaalka ka hor luuq ay ka taagneed xiisad ka dhalatay muran ka dhashay dhul ku yaala degmadaasi ay isku haysteen saddex beelood ugudambeyntii ugaaska ayaa dhinacyada isku haa ee degmada luuq ugu baaqay in ay si deg deg ah u joojiyaan dagaalka xaalada degmada luuq ee gobolka gada ayaa haatan ah mid kacsan iyadoona weli ay dagaalkaasina ka hadlin maamulka jubaland ogysiis muhiim ah waxaa la ogaysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada muqdisho iyo gobolada dalka soomaaliya in isbitaalka kalkaal afarta jardiin uu samayn doono bedelida jilbaha bedelida simaha toosinta lafdhabarta qaloocan toosinta cagaha qaloocan kabitaanka lafaha burburay hagaajinta lafaha sida qaloocan u kaban daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda يا قلي ماذا سيدها جو أيو هب عسرية قلي ماذا نيا دوين تود وحاسيو ذجرا أوصا من دونا دقاتير تيس بتالك كهول جشة يا دقاتير كي ما دون تود كهينديا قلي ماذا نروح بلابن دونا لحدة إلا كوي تمان كبيشة تضباد لبكون لبعض تاني أفر بيشة جولاي في رجارة قلي ماذا نروح على جوسا من دونا هب عسرية ولا يزرع فضلا نزديوان جلنت وحى كسر عطا حرم تيس بتالك كالك أما كله حرير تلف اللمبرة ذا كلاه إبر لحال هل تضبط تضبط سديس ديد أفر أفر عم نمبر كجابن afar afarehorey u gaar hoyga isbitaalada kalkaal hosbitaal caafimaadkaagu waa mudnaanteenna